بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالك سود بعد قطب هذا ورك وقدر كرون مدحينا مملكة بلال مدنى عبد الله الجاسي وحملك ترسن حكومة دي سو كسو عند ديجان كابندر بيلي أي ما أنت كرميرك سميجي جوا دي جدا برشلا يكوي على ديجان كاسي مملكة كاسن يا مسؤولين كلا يا دقة إنه إيو بيا جارسي يدات كل باتيسن مقالة مقدشو kuwaasi oo dhawaan laga keenay dalkaasi boqortooyada Saudi Arabia magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan tahriibta iyo ka ganacsiga dadka iyadoo kulankaasi ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan bulan iyo walaalaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaasi magaalada Hargeysa ayaa waxa kulan ku yeeshay gudiga sicir bararka xukuumadda Soomaaliland ay u saartay iyo waliba shirkadda isgaarsiinta Telsom iyago si weyn u falanqeeyay sida wax looga qaban lahaa arrimaha sicir bararka oo bulshada deegaanadaasi maalmihii dambeeyay ay ka qeylinayeen qiimaha maciishada iyo waliba sarifka lacagaha qalaad oo sare u sii socday. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka ee dhawaan la doortay Donald Trump ayaa saxiixay amarro lagu mamnuucayo soo galootiga dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan dadka ka imaanaya dalkaasi Syria ee qaxootinimada loo aqoonsan yahay, isagoo sidoo kale saxiixay qodobo kale oo mamnuucaya ilaa iyo lix dal oo muslimiin ah oo aan wax fiisa ah ama soo galootigooda loo ogolaan doonin dalkaasi Mareykanka ilaa iyo amar dambe. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa kulan la qaadatay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan kadib markii ay booqasho ku tagtay maanta Sabti ah magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga, iyadoo ka soo dhooftay dalkaasi Mareykanka oo maalmuhu dambeeyey ay ku joogtay booqasho rasmi ah oo halkaasi ay kulamo kula qaadatay madaxda dalkaasi Mareykanka. Intaasi waxa ay daawadeen qodobada warka ugu dambeeya markana warkii oo fidsan.